فيلم كنا وحكوا بلابنيا فهم الأفرقة ككوبن دادي مامي يلا بدو ذو عنوك جيسة إيا سام أباه رير كان أبو يها ميد عمل لآنا هل كهويدان أي تابا ميد دلالة أما وقودها سيكا لإيبسا كلاب رير كان واكو وقودو ذا بنانكيس وكودو بني بعشدو ذا هل كويلكو ذا سام وياهم كو عيارة يابا بومبليهيسا ويلكو ذا وينسا جيسة وميد بأباهم بقوريكو كساري ما داما خبرقنا كويلكاس واد كوبة دلي عشدو ذو عنانسا كدب كلا سيحانا يا انتاس كدب سي جيسة ولالك كوين سام وميد بأ ولالك سكير سام بأ تلافك كل هلا يا وغنا شاكين يا كيسا كوساب سيسا مسند ما نيل لي راهدو كاسو هبا ميد عروت افتوبتا دبديدنا طي حاسر او كحيا سي عروتو دبا اي هيل بوغو دكتان سقدي الحس هويد رير كان مامي وميدبا وحي ككينيا بنانكن او سو بخايسا ايدو سو غشكوشينكي ميشو كو يالب اركاي سبا عنتدي او بنانك بلو سو ودو قفاي الباب كان غوري او فرين هي واس ميد قياسي سبا نتوغو او سو دحاي بنانك سي ايغتاي ادكا وينيسا سوبخي سي رير كان ودو قراعني ابا هانو ميد بحسوسينيا ان مركز اي سيخانيان با الباب اي خيران كدل بناي ريركي سبا ان نصيب عن او رجيان ما دام جوب انترفيو او لها اسوغو سو gobti wareysiga soo gaaray nasiib xumo sida caadiga ahayd ba codigiisii laga diidayo u yahayna mid arinka aad ugu caruuday maadaama ba biil kareerka uu ku soo wajahan yahay shiidkana uu tumayo gurigiisa kulka ku soo noqday haaskiisa uu diinaysa ba wareysiga sidoo waha waas mid u sheegaya ba in si wacan uu ku soo dhamaaday habeenkiisa momi oo mid ba albaabadii dhan xaqiijinaysa inay xiran yihiin digna dhahaysa saqdi dhahaysa marka la soo toosisa si albaabadii uu xaqiijiso inay xiran yihiin idoo soo marka la soo gasho kursiga meesha ku yaal arkaysa ba alaabtii kursiga taalay oo dhanba oo ba iidana wada foraarta isla midna arkaysa ba calaamado safiitada ku dhigan iyadoo sarinkaas la yaabnaad wiilkeedi saamba uu aad ugu naxinayo u sheegayna hooyadiiba in rayxun uu arkay saas darteedna uu soo toosay waas mid wiilkeedi weydiinaysa baadii uu garanayba qofka sidatan wax yeelay wuxuu soo sheegayaa in sandiman uu yahay uuna bahaatan ku riyoonayaba sandiman arkayana wakulku waxaan sameynayay subaxdii sheegtay reerkan waa kuu booliisku wacanaya maadaama ay qiyaasiyanba tuugina ku ciyaarayo ninkii booliiskaas oo guriga baabaaray waa midba wax calaamada ka weynaya u sheegayna qofka calaamadan meesha ku sawiraba laga yaabo inuu yahaba mid mid caruurtooda oo riyo socodba ku sameeyey arrinkan wuxuuse kula talinayaa korintii ay sasa xamba ay daartaan alarmiga marka la sahabeenkii ninkan oo mid baxaaskiisa u sheegayaba in goor arrinkii uu sheegayaba uu been ahaa shaqadiina marka laga soo diiday arrinkaanaba aad ugu caraysiinaya saqdii lixsay uu iska jiifa alarmiga guri ku xirnaaba uu aad u qeylinayo waana ku isla markiiba su'aadaya dhankaas xaqiijinayna guriga albaabadiisa inay xiran yihiin wicitaanaba keliyaba shirkadda adeegan alarmiga siisay waase mid u sheegayaba fiilooyinka gurigooda soo galayaba dhammaanba la googooyay hase haddee abahano mid u sheegayaba intaa ay macquul ahayn maadaama albaabada iyo daaqadaha dhanba ay xiran yihiin qofka wicitaankaas wuxuu u sheegayaba in laga yaababa in alarmigaba uu ciladaysan yahay iyagoo saqolkooda jiifka dib ugu soo noqda waa ku arkayaba dhammaan sawiradii ugu jiraba qaanadaba oo meesha ka maqan iyagoo sala yaabin qofkan ku ciyaaraya subaxda eegta waa kuwa booliiskii wacanaya isagoo se meelaha baabaaray mar kale waxba ka weynaya u sheegayana ninkan in arrinkaaba labadiisa cunug mid ka mida uu sameynayo ku qasban yahana in labadiisa cunugba uu la hadlo islamida farsamayaqaanka alarmiga oo meesha soo gaaray kolku baaray waa mid arkayaba in waxba aysan ka ciladaysanayn mashiinkan intaa kadib reerkan waa ku labadooda wiil weydiinayaba arrin ku saabsanba sawiradii qolkooda ka maqnaa waa si kuwa ugu jawaab yaba in arrinka iyaga ay sameynin maamise oo mid wiilkeeda saam weydiinaysaba arrin ku saabsiisanba saanimaan in isaga uu yahaba mid qaad sawiradooda waas mid ugu jawaabayaba in waxba uusan sheegaynin maadaama saadman uu ku yiray sirta labadeen hanu ahaato maqalka arrinkaas dhaadi oo mid qiyaasayaba qofka sawirada qariyaba uu saam yahay waana mid qolkiisa soo gala sida sawirada uga baaro xilligaas hooyadanu mid usoo jeedinaysaba ninkeeda in wiilkooda saamba uu waalan rabo saas darteedna ay ku qasab yihiinba goobaha caruurta xanuunsanaysaba ay geeyaan hase haatee arrinkaas waa baar ka hor imaanaya maadaamaba lacagay ku geeyaan meeshaas uusan haysanin intaasa meeshii kuwada doodaya ninkan oo midba dhegihiisa mida xanuun ka dareemaya intaa kadib saabahanba uu wiilkiisan bannaan soo kaxinayo si caruurta uula soo ciyaaro hase haatee wiilkan yarba uu xilligaa maalacad ku kaadinayo caruurtii ficiisahedna ay ku camiranayaan isagoo is wiilkiisa la hadlayay wuxuu u muuqdaaba mid caalamka la jooga waxaar kadibse wiilkan uu aad u qeylinayo dhinaca kale guriga hooyadan oo hagaajinaysaba qolka saamoo mid ku arkaysaba sawiraba uu wiilkooda sawiray xilligaanaba haweenadan oo daaqada ag taaganeedba shimbira aad u fara badanba ee meeshii ku soo xuumayaan inay yihiina kuwa meesha ku wada dhimanaya waas mid uu ceysaba qolooyinka qaabilsanba xayawaanada iyagoose meesha soo gaaray meeshiiba ka aruurinaya shimbirihii geeriyooday u sheegayana in baaritaan ay ku samayn doonaanba arrinkan intaa kadibse waalidiinta wiilkooda saam iyo wax ka weydiinayaanba arrinkii kaadida kulku beerta lagu ciyaaro joogay waas mid u sheegayaba in waxba uusan ka xasuusanin arrinka habeenkiisa filkadhan waa wada habeen hooyadan oo guriga baarid ku samaynaysaba waa mid laysa wiilkeeda saam oo qof la hadlaya iyadoo si qolkiisa soo gashay ku arkaysaba qof aad u dheer ninkeediisa ay wacatay kolkay daareenba nalkii waa kuwa meeshaasba wax ka weynaya islamidan wiilkoodii saamba uu yahay mid meesha ka maqan waxaar kadib waa ku arkayaba wiilkooda oo bannaanka socda kolkaysa wiilkii u yimaadeen uuba u muuqda mid maqana jooga ah aabbahanaba uu yahay mid ka kacinaya wiilkiisa intaa kadibse waalidiintiis weydiinayaba cidda bannaanka keentay halkaasoo haatan degay aabbahan oo suuliya ku jiro mid dhegtiisa ku arkayaba calaamad ku sawiran lana yaabanba arrinkaa intaa kadibse reerkan ay go'aansanayaanba in gurigoodaba kaamirooyinka cctv ay ku xiraan si ay u ogaadaanba qofkan ku ciyaaraya aabbahanaba uu habeenkii dhanba kaamiradaas eegayo balse ugu dambeen meesha ku hurdaya subaxiisa oo la gaaray mar kale kaamiradii wax ka eegegaya balse arkayaba qayb kaamiradaba aysan waxba duubin
gudbin hasaati arinka aan waxba ka soo qaadeynin dhinaca kale hooyadar heerkan oo mid baa shaqadii dalaalnimada ku howlan dad guri doonanaba ku qalqaalinaysa guri meeshaas ku yaalay si u iibsadaan iyadoose ku qalqaalisay haatanba haweenadan lafteeda ee noqonaysa maqan joogi daaqad meesha ku taalanaba intay imaadaba madax ku garaacanaysa nasiib wanaagsa arrinkaaba uu keliya riyo yahay isla markiisa wicitaan keelaysaba siyaanadii u sheegayana in shimbirihii goorar gurigeeda ku wada dhimanayaba eeba sabab meeshaas keentay iyagoo safafaan kala siinin waa midba internetka ka baaraysa arrinka kuna arkaysaba qoraal arrimo ku saabsiisanba alien iyo sawiro u eegba kuwii goor hore ee qolka wiilkeedaba ku arkaysay habeenkiis haweenadan ay ku riyoonaysaba ninkeedaba oo haatan shaqo helay arrinkana uu dabaaldegaya mar kale shaqadan bay riyo tahay kolkaysa soo toosta arkaysaba ninkeedii oo meesha ka maqan iyadoo sabaad goob u gasha arkaysaba isla ninkeedii oo isna maqan jooga meel meeshaasna iska taagan sankiisana u dhiig ka socdo waan midba isagoo xaaskiis la hadlinba gurigiisa dib ugu soo noqonaya intaas kadib aabahan oo xaalkiisa caadi ah ku soo noqday waa ku wada daawanayba muuqaalka ee ka duubta kaamirada kolku maqan joogaha ahaa wuxuu suu sheegaya xaaskiisa in arrinkaaba sida uu ku dhacba uusan xasuusan isaga laftiisa isla midaasi xaaskiisa ay la wadaagaysaba in arrin noocaas oo kale ahba oo maalin hore ku dhacay muraayadna ee madaxba ku garaacatay isla midahna ninkeeda ugu sheekaynaysaba arrimihii baaritaanka ee ku soo sameysay u sheegaysana in sawiro ee internetka ku aragtay iyo kuwa qolka wiilkeeda ee ku aragtaba ay yihiinba kuwa isku eeg intaas keliisa maha tusaysaba caruur hore loo waayaba waxyaaba ay sawireen oo iyagana uu qaabeegba wax wiilkooda uu sawiray arrinkaas oo caddaynayaba in wax gurigoodaba soo booqda amaba ku ciyaarba markastaba ay eeliyan yihiin hasaata ninkan uu yahaba mid xaaskiisa arrinkaaba ama gibihanba ku waafaqsaneen maadaama alien iyo wax layidhahdaba uusan aaminsanaynin intaa kadibsa saam oo soo raacay saaxiibada hooyadan xaggaas berkad ku dallan ku qabiisanayay haweenadan oo mid ku arkaysaba wiilkan dhabarkiisa oo calaamada fara badan ku sawiran yihiin waase mid xilligaa qiyaasaysaba in garaacitaan uu aabihiis u geysta ee tahay dhinaca kale jesse oo midba mid ka mid a saxaabtiisaba keymaha kula ciyaaraya xilligaasa wiilkan loo shidayaba cod aad u dheer codkiinaba uu ku sabo wiilkanba in duulal bay kusoo degaan cusbitaalkaas oo loo soo qaaday dhakhtarkii oo mid u sheegayaba reerkan in dhibaatada wiilkooda haysata ay tahaba jahawareer islamadan u sheegayana in wiilkoodaba dhabarkiisa calaamada aad u fara badan ay ku yayaalaan calaamadahana si uu la kacaba loogu sawiraba wiilkan dhabarkiisa intaa kadibsa aabahan oo mid la kulmayaba saaxiibka wiilkan qiyaasayana inuu yahaba qofka wiilkiisaba calaamadaha dhabarka ugu sawiray dagaalna ku bilaabaya wiilkii yaraa gurigoodiisa dib ugu soo noqdeen hooyadan oo midba ninkeedaba in arrinka caruurtooda ku dhacayaba eeba ka dambeeyaanba eeliyeen hasaata ninkan uu yahaba mid weli sheekadaaba ay ka dhaadhicin habeenkiisa aabahan oo qolka wiilkiisa soo galay arkayaba isagoo labada indhood ay ka maqan yihiin nasiib wanaagsa arrinkaaba uu riyo yahay isagoose kaamiradii waxay duubtaba eegegayay arkayaba wax aad u dheer oo qaab taran subaxdiisa oo la gaara waa kuwa la kulmayaba qof ku takhasusaba arrimaha eeliyeenka ama sucunta duusha khabiirkaasi oo wax kalaba su'aalin marka hore weydiinayaba in ay uu joogo usii raacinayaba in eeyahaba ay yihiinba kuwa carfin karayaba kolkii eeliyeenkaba gurigoodaba ay ka soo agdhawaadaan haatanna su'aal aad u fara badanba weydiinayaa si uu ogaadaba in dhibaatada heystaba ay eeliyeen ku sababeen su'aalihiisa ay wada jawaabeen haatan uu sheegayaba in calaamadahaasba ay muujinayaan in eeliyeenba ay gurigoodaba soo booqdeen keligoodse ayse ahayn carruur aad u fara badanba ay adduunka hore ugu afduubteen calaamadaase ninkan dhegta ugu sawirneedba uu arkay ninkan u sheegayaba in eeliyeenkaba qalab ay dhexgeliyeen dhegtiisa kaas oo ay ku kontarool garayaan qofka oo dhan isla midna eeliyeenkaba ay qalabkaasba isaga laftiisaba dhegtiisa hore usoo geliyeen ugu dambeyntiiso mid reerkan ugu digayaba in eeliyeenkan ay doonayaanba in mid mid carruurtooda ayba meeshan ka kaxaystaan u sheegayana qofkii ugu horreeyaba ay eeliyeenkanba la saaxiibeen uu yahaba qofka ay dooran doonaan meeshaasna ka kaxaysan doonaan reerkaanse waa kuwa qiyaasayaba in qofkaas uu noqon karayaba saam wiilkoodii yaraa wuxuu iskula talinayaaba in wiilkooda ay difaacdaan horena ay u dhacdaba dad eeliyeenkan carruurtooda ka difaacday hadalkiinaba ugu soo gabagabeynaya reerkan in reerkiisaba ay kala fogaaneen kasoo degdii qabiirka kadibse reerkan ay hub soo gadanayaan sidoo kale ay aad u cara badanna keensanaya gurigooda duleel kasta oo gurigooda ku yaalana xerxeraya habeenkiisa reerkan oo meeshaas ku wada cashinayay xasuusahoodiina ka wada sheekaysanaya tvgoodiiba uu bilaa sabab ciladoobayo iyagoodiina uu yahay mid aad u qaylinaya taasoo muujinaysaba in eeliyeenkiiba gurigooda ku soo wajahan yihiin sila midna korontadiiba ee guriga ka tegayso hooyadaas oo midba labadeeda wiilba qol meesha ku yaala lasoo gelaysa halka ninkaanaba uu qoriyad intuu qabsaday iridii hor istaagaya balse bannaanka albaabka ka arkayaba wax aad u iftiimaya dhinaca kale hooyadan oo caruurteedaba qol meesha ku haysay kuna difaacaysa midideeda waxaaba gadaashida kasoo muuqanayaba eeliyeen nasiib wanaags oo midba qol kale oo meesha ku yaala kasoo gelaysa isla markiisaba qolkii ay soo galeenba albaabadii iyo daaqadihii lagu xerxerayo waana mid bilaabaysaba in ninkeeda caawimaad ay weydiisato halka ninkeediina albaabkii hortaagnaaba haatanba eeliyeenka ay soo jibinayaan balse hal xababa dhankooda ku ridaya ugu dambeyntiisa aabahan iyo caruurtiisaba iyo xaaskiisa ee mar kale dib u wada midoobayaan qol xaggaa ku yaalano dhammaantood isku soo xerayaa halka eeliyeenkan ay yihiinba kuwa aad u soo karkaraacayaba albaabkooda waxaan kadibse ay isku hareereysanayaanba eeliyeen aad u fara badan aabahanaba uu yahay mid xabada dhankooda ku ridaya intaa kadibse wiilkooda jesse haaba uuba riyoonayo sarkayana isagooba sariirtiisa kasoo kacaya baadigoobna u gelaya walaalkiisa saam isagoo soo galay qol meesha ku yaal arkayaba aabihiis oo xaaskiisa meesha ku dilay isla markiinaba isaga laftiisaba uu meesha isku tooganayo arrinkiisa oo ka nacay intuu meelihii warwareegaya arkayba walaalkiisa oo meeshaas fadhiya isagoose aad ugu soo dhawaaday xaladii weerarka ay ku jireenba uu dib ugu soo noqonayo wiilkan yarse oo mid is arkayaba isagoo waalidiintiisaba gacantoodaba
uusan ku jirin xagaasnaba alienkiiba ay ku afduubanayaan wiilkan muddo soo kasoo warad kadib reerkan gurigii balaad ay ku soo wajahdaba ay kasoo guurayaan hooyadaasi oo xilligan waxyaabihii u lahaaba wiilkeedii laga afduutaba fiirfiirnaysay ogaanaysaba in qofkii ugu horreeyaba ay alienkaba familkooda kala saaxiibeen uu ahaaba wiilkooda jesse filimkan wuxuu ku dhammaanayaba saam oo wicitaanka helayaba walaalkiisii la afduubtay ee jesse waanaba intaasba filimkii waxaan filayaa inaad ka heshay kumasina daawashadaada cusmaan idin leh filim kale nabadgelyo.